السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وصحبة لقي ما هي قدر أنتم بدنوا ميل كاست أو أضافة دنيا إذا إيه على ذبات كتوكتان سبحان الله سن وقت كاست أو أي دين تهاي به هناك سن وأنا سيدي دبشة قوية طبعا هذا لابد أكون إيه أفضل تنكح كنا سرود ورب دي قدم بيجي أما أبدي دي مركز هي كور بحل كاست به عن دو قبرتين وحنا دي وضع إسر ساتين حوجا أي كدا عدا كدها مجال ده هرجيسة هذا بوحربا إذا لابد أكون ورب حنا دي قدم kusaabsan cidda ay u dhexayso iyo weliba sida ay wax ku dhaceenba runtii meeshay hargaysa ahayd waxay noqotay bahalagaleen muqdishadii labaad ayay isu baddasheed dhinac kalena waxa aan idiin wada dowladda puntland ayaa miisaan sanadeedkii abid ugu tirada badnaa ansixisay waxaan filayaa runtii dhammaan maamul goboleedada ka jira dalka inay iyadu hogaanka ay u hayso welibana sanadkan iskoor cajiibah ayay xidhay و بين ايات دائره الى كودا و بينتي ان اضافه انا و هاي كوسا سنتاي و هاي مكرفون إحمرناي مرني شعبونا كوداكا عسماد مجالا دلس انا و و و و و سيدا اي او اركان ان العاكتي اكتي ايجا لاكاري و لبنى دبلو

n macsilahayn uo alla u fududeeysoo dhawaada hadaba hadii aan ku horeyo dhankaas iyo magaalada hargeysa is rasaasayn xoogan ayaa ka dhacday isla gudaha magaalada laakiinse ilaa iyo haddana looma xaqiijin cidda ama labada kooxood ee ay u kala dhexayso is-rasaasayntan horay waxaan idinla wadaagnay ama todobaadkii horeba in sirdoon ka leexsan ee maleeshiyaadka argixisada la magac dhaxay somalilan iyagu ay mishinada ka fuliyaan gudaha magaalada todobaadkii hore ayay hal qofna ku dileen alka hal qof oo kalena ay ku dhaawaceen iskahorimaadkan waxaa laysu adeegsanayay qoryaha fudfudud ee aaka fort seenka iyo weliba baastorado ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysa ma qeyb oloolaha ka mid ah mise waa kooxo jaanes isku raadinayay oo weliba jaaniskiina isku helay toddobaadkii hore ololihii socday waxaynu arkanay dad qoriyo wata welibana hub ku hubaysan kuwaas oo si caadiya ula dhex maraya halka ay dadku ku dabbaaldegayeen ama ay weliba ku ololaynayeen iskasoo wada doodoob na looma sheegin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawaca ama hanti burburtay oo wax soo gaadeen intaba na looma sheegin laakiinse waxaana loo xaqiijiyey in halkaasi iska horimaad ay ka dhacday maleeshiyaadka somalilan ayaa wajahaya nabadgelyadii ugu xumeen haddii ay awal dhihi jireen hargeysa waa magaalada keliya ama waa caasimada keliya ee geyiga soomaaliyeed ugu nabadgelyada badan runtii haddaba waxay noqotay waa magaalada keliya ee habeen kasta ama qof lagu diloq nlagu dilinna waa lagu dhaawacaa iyaga ayaa afkooda inooga sheegay laamaha ammaanka ayaa si toosa inoogu sheegay in habeen kasta uu fal ka dhaco halkaas falkaas oo qof ku dhaawacmo ama uu qof ku dhinto taasi waxay ku caddaynaysaa in nabadgelyadu ay faraha ka baxday isla maleeshiyaadka somalilan hargaysana ay noqotay bahalogaleen ama mqdioaaad caasimada soomaaliya ee magaalada muqdisho ayaa caan ku ah in dilka ama qaraxa ama dhaca ama boobka waxwalba waxa ay ka noqotay nolol maadmeedka ka jira magaalada muqdisho haddaba wixii warara ee soo siyaadana gadaal ayaan idinka soo tadin doonaa aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimada dowladda puntland ee garoowe waxaa lagu ansixiyey misa sanadeedka labada kun iyo shan iyoabaatana golaha wasiirada dowlada puntland ayaa ansixiyey welibana qalinka ku duugay misa sanadeedka dowlada puntland ee labada kun iyoaniyo labaatanka golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey misa sanadeedka dowlada ee sanadka soo socda labaa kuniyoaniyo labaatanka taas oo noqonaysa wadarta guud arlyan waa sida ay sheegtay madaxtooyada dowladda puntland golaha ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey miisaan sanadeedka dowladda labada kun iyo shan iyo labaatanka waxa ay miisaaniyadu korortay boqol kiiba sideed iyo toban marka la barbar dhigo sanadka labada kun iyo afariyo labaatanka runtii tani waa miisaan sanadeedkii ugu weynaa oo ay kororto dowlada puntland ama ay ansixisaba marka la eego ama loo eego labada kun iyo afariyo labaatanka iyo labada kun iyo shan iyo labaatanka soo socda runtii waxaa badan labada kun iyo shan iyo labaatanka taas oo lagu qiyaasay inay korortay boqolkiiba sideed iyo toban runtii waxaan dhihi karaa waa dowlad goboleedka ugu miisaaniyada badan dhammaan maamul goboleedada ka jira dalkaruntii lacagta intaa la egay waxay ku cadaynaysaa dakhliga soo gala cashuuraha iyo weliba sida ay shaqooyinku sidii loogu talagalay ay u socdaan waxaa dhinaca kale aan ka marneen deeqaha beesha caalamka halka dhinaca kalena mashaariicdii abid ugu tirada badneed ay ka socdaan dhammaan gobolada iyo degmooyinka dowladda puntlan isku soo wadadoodoob golaha wasiirada ayaa qalinka ku duugay lacagta miisan sanadeedka labada kun iyo shan iyo labaatanka tani waxay tusaale u tahay inay ku dabadaydaan maamul goboleedada kale ee dalka si, iya shakabka, iya si laxugan, ay iyaguna uga shaqeeyaan horumarka shacabka iyo weliba sidii ay dhaqaale xoogan u sameyn lahaayeen warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay waa caasimada maamulka esasi khatimo ee magaalada laascaanood waxaana mikrofoonka si toosa

joognlaaiyadii lscndn ka mida dalkayagii waad aragtahqyhalkani waa caasimadda maamulka essi khatmo ee magaalada laascaanood dhammaantood anigoo soo koobaya waxay isku raaceen oo ay taageereen welibana ay bogaadiyeen una hambalyeeyeen hawlaha mashaariicda ka socota isla gudaha magaalada mashaariicdaas oo ay bilowday welibana ay gacanta ku hayso dowladda hoose mashaariicdaas oouo weliba uu ku ammaana yahay maayirka magaalada lascaanood waa cabdiraxeen ogsoonow mashaariicda qarashaadka ku baxaya waxyaabaha bahaya dhammaan abqarashaad noocuud doonaba ha ahaadee meel kale kama imaan gacmo shisheeye kama imaan ee waa cashuurtii laga qaaday shacabka gudaha magaalada ayaa isla iyagii dib loogu celiyey dhammaantood shacabkaa hadlay waxay ku faraxsan yihiin howlaha socda shacabkan inta aynu aragnay ama aynu waraysanay waxaa ka badan inta kale ee kusugan gudaha magaalada oo la faraxsan la dhacsan howlgallada iyo mashaariicda ka socda isla gudahamagalad dhowr casho ka hor waxaa soo gaadhay magaalada baabuurta booliska kuwaas oo weliba lagu soo gaday iskutashi bulsho ma aheen lacag beesha caalamka ama hay-adaha caalamku ay soo direen ama dowladda federaalk soomaaliya laga soo qaaday lacagtaas lagu soo iibiyey baabuurta waa isku tashi bulsho shacabka gudahooda iyaga ayaa jeebkooda ka bixiyey oo weliba ka fangaraynayay kuna soo iibiyey baabuurtii aada arkayseen maalinkii dhaweeto tanina waxa ay ka mid tahay waa isla cashuurta laga qaado shacabka ayaa isla iyaga dib loogu celinaya runtii waa arrin bogaadin mudan hal su-aal aan idin weydiiyo bal maamul goboleed ka jira dalka oo sidaas oo kale isku tasha bulsho ama lacagtii cashuurta laga qaaday dib loogu celinayo oo howlgallo iyo mashaariic ay ka socdaan bal ilasoo wadaaga haddaba hal su-aal aan idin weydiiyo bal maamul goboleed isku tashi bulsho wax lagu qabanayo haddii ay tahay waddooyin haddii ay tahay baabuurta booliska ama teknico ama abmashaariic maamul goboleed uu qabto oo isku tashi bulsho lagu dhisayo welibana shacabku ay joobkooda ka dhisayaan haddii aad aragteen ama aad taqaaneen kumantiga hoose igusoo reeba haddaadila soo gaadhay ilaa dhammaadka subskraibnasoohe lenwdasxebo farabadan oo wanaagsan sida idinko kaleah tanintiinu ka kulmi doonno waxaana kaga tegayaa fihamanila